qofka waxaa loo baahan yahay markuu wax baranayo in uu u dulqaato wax kasta oo sacbi ah oo ka hor yimaada. Markuu ruuxu wax baranayo, wax kasta oo sacbi ah waa inuu ka hor yimaado, waa inuu u dulqaato, waana inuu naftiisa ku kalsoonaado oo is yidhaahdo wax walba waad jiiraysaa. La'astasilanna sacba aw adraka almuna famaa qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. La'astasilanna sacba, wax kasta oo adag waa isku sahlayaa. Aw adraka almuna ilaa an adraka almuna, ilaa aan dantayda iyo maqsuudkayga ka gaaro. Famaa qaadat ilaamaalu, hididiiluhu ma hogaamiyaan ilaa lisaabirin, qof sabra unbaa dantiisa gaaraya. Midda kaleeto, man jadda fii shayin waxaawalahu wastacmala asabra ilaa faaza bidufari. Man jadda, qofkii ku dadaala fii shayin, fii taxqiiqi shayin, shay xaqiijintii iyo sugiddii, qofkii ku dadaala waxaawalahu isku dayna sameeya, wastacmala asabra sabir iyo dulqaadna adeegsada, ilaa faaza bidufari, waa ku guulaystaa dhallaaxdu qaada. Marka waxaa saddex shardi weeye: aljiddu fi shay, inuu shayga lagu dadaalo, iyo walmuxaawalatu bihi, in la isku dayo, qofku horta isku day la yimaado, iyo wasabru calayhi, in lagu sabro. Markaad shayga xaqiija istiraahdo alalahaya samee, waxbarasho ka salgaar baad istiri, waxbarashadaas oo kaleeto waad ku dadaashay, saad ku heli lahayd jaamacad oo kale, waxbarasho oo kale, horumar oo kale, dadaalkii aad u gashay haddana isku day baad samaysay, sabirna waad u adeegsatay, lazman inaad ku guulaysanayso. Wax kastoo khayr oo guulaa Allah ina gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.